شعبك سيارو وحنين سعسينينا إن سبورت بوحنا سيسين مامويين كينا قبلها ولاهنا يو ويلي شينا با يو أبيا شينا إن قبل نوسيان كوب كان أخبرنا إنه دوان وحن مقالة سيارو قبل كواشنطن لغو قبل دونا ترتنكا كوبادة عكتا Foster High School August 1st to August 6th أو سارريا يو August 7th أرابا إنا خبتو باركيو تيمكن أن أنا عبد الرحمن عبد الله وحاو كمية هدل يرادة سبورتيكا لما قال هذا سيارو ما يعجب بدنا يولي هاي شعاع شعاع على ماريو ماريو على حريف على حريف ماريو قاية ماريو قاية ترتن كان يا هوري لو قبن جري حقا كستا بلسة عن لقبن لودي سنة ودن بيسي وحان سامر لو قدام سامر قدقوا وينك علوان عاول سنك حاجي وقدقوا هريسي اي مغارد اهايين كبقل وحان وريقي ويانق اهاي عب شكري فيوكي انتلاك سلاما يا سو يانق اه وقدقوا سوق لي حدنا وحيل خامي انو قدقوا خكرو سو عب شكري وحو تنقس كان سدي اي جي بالله هايو اسا قدقوا مدى اهاي خارو خوري بي ايد We've been running last I think three four years without the tournament dhowrkii sano ee la soo dhaafay tartanka lama qaban marka diyaar ayaan u nahay so we ready to host the city ali iyo gudigiisa ayaa hadda ku hawlan qaban qaabada tartanka sanadkan maamulada kooxaha magaalada Seattle ayaa ka hadlay muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay qabashada tartankan the impact it has on the youth and the kids and the community and like tartankan waxa uu saameyn weyn ku leeyahay isdhexgalka iyo isbarashada dhalinyarada waalidiinteena inta badan kama qayb qaataan kuma dhiirigeliyaan dhalinyaradooda in ay ka qayb qaataan ciyaaraha waxaana ka codsanaynaa in ay ka soo qayb galaan come see them play come see them have fun be involved with them more and like you know just be helpful to them they're not going to get involved with drugs sportigu wuxuu dhalinyarada ka badbaadiyaa waxyaabaha xunxun sida isticmaalka daroogooyinka waana waxyaabaha igu dhiirigeliyay inaan caawiyo dhalinyarada be elsewhere and doing some kind of nonsense things and also being able to you know give the youth an opportunity to be involved in sports as a captain of Al-Nur ujeedadanadu waa sidii aan u qaadi lahayn koobkan and this year too inshallah thank you marka aragtid ethiopianka iyo markay host gareenayaan tournament-kooda waa aragtay ila DC baa loogu yimaada meel kasta loogu yimaada waa la buuxiyaa 1,100 buuxsameeso anagana intaas oo wax ayaan isku daynaa waa la ogyahay Soomaali ahaan xoogan la inaan markaa dhaana waxba sameeyneyna ya walaalayaal dadkan dhalinyartan aad iyo aad waqti gelinayo oo waxana dhon isku xirxirayo aan la ogeyn u imaada support gray 5 daqiiqo 4 daqiiqo hanu qoto xitaa halagu arko hadii lagu arko xitaa waa wax niid ugu fiican dadka oo ay dareemayaan dhalinyarta inay waqti geliyeen hadaba waxaa loo geysinaya dhamaan bulshooyinka Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan tartankan oo la qaban doono todobaadka ugu horeeya ee bisha Agoosto